akala dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda koonfur taargeysa iyo degmada Salaxley ayaa ka dareen culiyaha hadalka wasiirka iyo waliba gabi aflagaadaha oo ku qoran buugaasi buu kuma qornaanayna kumana ooleyna cayadayaduna ku oolimayso waanu ka dhiidhiyeynaa inta inaan cida galayno shay waxa wallaahi oo billaahi inaanan qaadanin buugaas inaan lagu dhigayn taariikhda xaal kama rabno xoolo kama rabno reerkoodana xaal kama rabno waxaanu doonaynaa wasiirka ama inuu madaxweynuhu ku taageero caydayada ama inuu wax ka qabto xaalkaygu wuxuu noqonayaa ninkaas oo anaga habla ahaana soo hor fadhiista xaalkaygu wuxuu noqonayaa buugaas oo la gubo uu horteeda ku gubuu soo ururiyo tii ka dhacda berri waxa ima doona madaxweynaha berri waxa ima doona madaxweynaha madaxweynaha berri iman doona muuse biixi cabdi waxaan leenahay waddadaanu ku istaagaynaa waxaa jirtay inaanu ka hadalnay arrinkaa afar habeen ka hor aanu si wanaagsan uga warsugaynay bulshadu ka dhashay ninka sidaa uu hadlay annagoo sugayna ninkaasi wuxuu sameeyey inuu noo weydaarto suldaanka yagii oo waxba ogeyn isagiyo rag biidhi qaatayaala lacagna uu ku bixiyey oo waxaan ku dhintu suldaankii noo weydaartay uu u tegay waxaan u sheegaynaa suldaanka aad wax u qarisaanan arrinkaa waxba ka ogeyn inaanay arrinkaa waxa layaala wax ka jira aanay jirinin arrinkaa aanaan ku qanacsanayn aanaan maqlahaynin afar iyo labaatan saacadood gudahood haddii aan ninkaa wasiirka ee caayay ablahayga ee hooyadaya caayay ee walaashaya caayay ee gabadhayada caayay haddii ee buugga ku qoray ee laibrariga ku iibinaya ceebta ablahayaga haddii aan waxba laga qaban wallaahi oo billaahi oo tallaahi afar iyo labaatan saacadood gudahood haddayna xukuumaddu wax kaga qaban annaga waynagaa arkayaa annagaa ka jawaabayno wasaaraddiisa ugu tegayna wallaahi oo billaahi oo tallaahi arrinkan afar iyo labaatan saacadood gudahood ayaan wax qabad weyn ka sugaynaa hadduu ninkaasi ka soo jawaabi waayo arrinkaana wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan ku ihaa annagaa wax ka qabanayna annaga nimanka suldaanka iyaga arrinka usoo dhuubay lacagta nagu qaatay iyagaa ka shanlayn doona aanu wax kalama odhanayo dadkii aan horeba wax loo weydiin jirin heedhee inay annaga intii saxaafadda soo fadhiistan yidhahdaan arrinkaasi ma jiro iyagaa ka shanlayn doona annagaa ka wadahadli kuwaasi iyagu meel bay noo yaallaan haddaanu ciido galanahay geestiisa isaguna waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda dhaqanka ee wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska somalilan mudane maxamed bedel xaaji waxaanu yidhi buugga anigu waan soo bandhigay waxa ku qoran baanaan soo akhriyey bulshaduna ay ila wadaagtay oo warbaahinta a lagu baahayo kala socoteen waxaan horta halkaa ku qornayn ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa inaanan ka hadal meel labana ku soo bandhigin waxaa halkaa ku qoran oo keliya ayuun baan ka hadlay cid kasta oo wax qortaa waxa ay qorto bulshada ayaa aragti ka bixisaa ninka qoraaga ahi isagu go-aanka ma laha dulucda iyo ujeeddada qoraalkiisa loo fahmayo waxase go-aanka iska leh akhristaha iyo ciddii ay khusayso markaa waxaan aada uga xumahay raggii ka hadlay warbaahinta ee uu kow ka ahaa suldaan maxamed aad iyo aad baan uga xumahay waxaan ka taxsiyadaynayaa bulshadii aragtay ama daawatay raggaa hadalkoodii waan ka taxsiyadaynayaa liibaan cusmaan cali telefishinka aerial magaalada hargeysa